Somaliland ayaa maanta shaacisay 19 qof oo qaba xanuunka neefmareenka ee coronavirus kuwaas oo ku sugan gudaha Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale hal qof oo dhimasho sidaasi waxa warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye waxaynu shalay shaacinay 19 qof iyada oo aan idin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqeynayay mishiinkii iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waabarigii ay shaqeynayeen waxa kale oo maantana aan idin sheegayaa inay xaaladeennii hore ku soo korodhay 19 qof oo kale marka xaaladda waad arkaysaan xanuunku aad buu u jiraa waxaynu u baahanahay inaad qaadataan bahdiina miidiyuhu sidii laydinku yaqaanay roolkiina oo bulshada wacyigelinta aad gaadhsiisaan way gaadhay migalna lagu adkeeyo si ay dadku u qaataan kelmadaha wacyigelintaynu halkan ka leenahay waxa inagu soo kordhay 19 qof 19 ka qof inagu soo kordhay 10 kamida waynu haynaa halka qof kamidihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka iyo dhinaca da'da waxay u badan yihiin da'da dhexe iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay sida aad arkaysaan dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmayo weeyaan marka waxaynu u baahanahay inaynu qaadano taxadir dheeraad ah oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricino kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan waxa kale oo aan maanta halkan ka sheegayaa in ay Ilaahay khayr ha siiyo ninka hay'adda World Remit leh inuu maanta ina gudoonsiinayo qayb kale oo qayb labaad hore wuxuu inoo gudoonsiiyay 100,000 oo face maska bahalkan afka ku xidhanahay maantana waxa uu ina gudoonsiinayaa cadad kale oo kana oo 40,000 ah xaaladaha dambeeyay Soomaaliya waxa soo taraya dadka qaba ababa laga helay xanuunka neefmareenka ee coronavirus oo ku sugan gudaha Soomaaliland Maxamed Soomaali Television-ka caalamiga Star TV Hargeysa